taageerayaasha xisbiga kulmiya ee magaalada Gabiile ayaa isku soo bax ballaaran ku muujiyey cududda iyo awoodda taageero ee xisbiga kulmiya ku leeyahay magaalada madaxda gobolkani Gabiile. Jamaahiirta taageerayaashan xisbiga kulmiya ayaa ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland oo ahayd maalinkii saddexaad ee xisbiga kulmiya ay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiya ay isugu soo baxeen. Muujinta iyo cududda taageero ee ay ku leeyihiin gudaha magaalada madaxda gobolkani Gabiile, kuwaasi oo ku dhawaaqay halkudhugyo ay ku taageersan yihiin xisbiga kulmiye, ayaa iyagu socod gucla orada ka soo bilaabay galbeedka magaalada madaxda gobolkani Gabiile, kuwaasi oo iskugu soo biyashubtay khayriyada magaalada madaxda gobolkani Gabiile. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha Mugo iyo Miisaan kale, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolkani Gabiile. Waxaan leeyahay maca shimbirihii, maca geedihii, maca dirtiibaa maanta sadhaaqday. Waxaad farxad weyn bay noo tahay inaad dareenkaa muujiseen. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, xisbiga kulmiye ha guulaysto, xisbiga kulmiye ha guulaysto, xisbiga kulmiye ha guulaysto. Dadweynaha reegana ha guulaystaan. Walaalayaal, guusha Gabiile waa guusha kulmiye, guusha kulmiye waa guusha qaranka Soomaaliyaan. Ilaahay baan weydiisaa nabadii lagu guuleeyo tartanka iyo hawsha aanu ku jirno. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna isu soo baxa dabaaldega dareenka qiimaha leh aadka u sarreeya ee maalintii oo lagu bilaabay iyo ilaa maanta aad xisbigiinnii kulmiyaha jeclaydeen aad uga barbartaagan tihiin. Dhammaan dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiile waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee ay maalin kasta u ololeen isu soo baxa xisbiga kulmiye, ay isugu soo baxaan ee ay uga farxiyaan jamaahiirta xisbiga kulmiye ee gobollada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhammaan ku nool. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Innagu waxaanu nahay gobolka Gabiile, gobolkii nabadgelyada, gobolkii horumarka, gobolkii ka ay taageerta ay guunaysan jirtay. Walaalayaal, waxay noo badanaa inagana ila kaasanayna inaanu codkeenna ku taageerno musharixiinteenna mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sariici. Dhinaca kalena magaalo ganacsiyeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ee Wajaale ayaa iyaguna waxa ay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku dhaqan magaaladaasi ay isugu soo baxeen duleedka waqooyi ee magaaladaasi tag Wajaale, halkaasi oo ay iyaguna ka bilaabeen socdaalkooda iyaga oo ku dhawaaqayay halkudhugyo ay ku taageersan yihiin xisbi xaakimka kulmiye, islamarkaasina ku labisnaa calanka labada midaba ee uu ku caanka yahay xisbiga kulmiye. Waxaana ay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi tag Wajaale gabagabadii ay iskugu soo biyashubteen khayriyada magaaladaasi tag Wajaale, halkaasi oo ay kala hadleen maamulka guddida kambeynka ee gobolkani Gabiile, saraakiisha xisbiga kulmiye ee ku dhaqan degmadaasi tag Wajaale. Ololaha gobolka Gabiile Wajaale waxay hogaaminaysaa ololaha gobolka Gabiile. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Wajaale inay hogaaminayaan. Soo salaamaa reer Wajaalo. Sida aynu isugu soo baxnay maalinta codbixinta, aynu ku hubsanno kaarka sanduuqa. Saddex kelmadood baan doonaya inay idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeye, qof walba oo haysta kaarka codbixintow kaarkaaga ilaasho, cid haysaga dhiibin. Waan idinaa xisbiga kulmiye, waxa dan idinaa oo maanta si fiican idin hogaaminaya horumar iyo barwaaqo idin gaadhsiinaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo kuxigeenkiisa Cabdiraxmaan Sariici baan leenahay. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa mid maalintii dhaweyd ee qowraba uu ka hadlayay ciro waxaa dhex maray wadarkaseen warqadaha u dhiibay Ismaaciil yar ahaa ma ahayn maskaxdiisa ninka markaas sidaasi loo toosinaya ee la dhex maraya wadan hagaya waa feerkaasi xisbiga kulmiyana waa taqaanaan astaamihiisu waa waxqabad. Dad isjecel waxaa agteenna xaaraanka aflagaadada cayda dagaalka waxaynu caan ku nahay xasilooli darayaa dumarkii maalintii dhaweyd ka hadlay khayriyada Hargeysa. Annagu idin caayi mayno, cayidu waa naga madluuc. Waxay naga dhahayaa tartan xalaala, waynu tartamaynaa dumarkii caytamayay, waynu tartamaynaa, cod baynu ku kala badinaynaa. Sida quruxda badan ee Mugo iyo Miisaan kale ee aad u muujiseen banaanbixinna iyo mur
هنكينا يا أودينا يا وجدنا وجدنا وصوبنا بحلم أبدا ما تعلم. وعلمي محمد سمع فوق أرقى حرتها ستار تي في جبل كجبي.